madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen oo ka soo kicitimay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu soo dhaweeyay magaalada Jawhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka dowlad goboleedka oo hoggaaminaya gudoomiyaha baarlamaanka Cismaan Barre Maxamed, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe kan degmada Jawhar, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle qaybaha kala duwan ee bulshada, iyo kooxaha gaadha ka ciyaarka ayaa madaxweyne ku xigeenka wafdigu hoggaaminaya ku soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ilaa madaxtooyada magaalada Jawhar. Mas-uuliyiintan ayaa markii la soo dhaweeyay kadib waxaa loo soo gelbiyay xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka, halkaan way warbaahinta kula hadleen iyaga oo ka sheekeeyay sida iminka ay ku socoto howlaha loogu ambaqaadayo dhismaha labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xogo kala duwan oo ku saabsan qaabka loo wajahayo xilliga dhismaha dowlad goboleedka labaad ee Hirshabeelle ayay isku soo qaadeen xubnaha halkan ay ku kulmay. Hase yeeshee, waxaa hadalka ku horeeyay Cabdifataax Xasan Afrax iyo Yuusuf Axmed Hagar Dabageed oo hore u soo noqday gudoomiyeyaasha gobolka Hiiraan, waxaana ay qayb ka ahaayeen xubnaha mas-uuliyiinta ee maanta soo gaaray magaalada Jawhar. Yuusuf Axmed Hagar Dabageed iyo Cabdifataax Xasan Afrax ayaa sheegay in aan gabi ahaanba loo joojin doonin dadka ka qaylinaya warbaahinta ee doonaya inay carqaladeeyaan dhismaha labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana ay sheegeen in xilliga loogu talagalay ay doorashada ku dhici doonto. Waxaa hadlayay maalmihii ka horeeyay ama naga horeeyay dad niyad jibinayay dadka reer Hirshabeelle, laakiin reer Hirshabeelle waxay leeyihiin hoggaan ka duwan kuwa niyad jibinaya oo wax dhisi kara, waxna wadi kara. Qofkii wax kale dadka u sheegayo, dadka horta shacabka reer Hirshabeelle, shalay mugu Hirshabeelle la dhisayana way toosnaayeen, haddana way toosan yihiin. Waxaa fidnayna hawshalana qaylinaa mugu Hirshabeelle la dhisayo, haddana qaylinaa waa qof dan leh oo siyaasiya oo asuu kursi rabo. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cismaan Barre Maxamed ayaa ka mid ahaa xubnihii mas-uuliyiinta goobtan ka hadlay. Wuxuu soo dhaweeyay xubnaha mas-uuliyiinta uu hoggaaminayo Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe. Intaasi kadib waxa uu ka hadlay sida ay la tahay dhismaha xilligan qaabka ay ku socoto dhismaha ama soo xulista xildhibaanada labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan rabaa shacabka reer Hirshabeelle inta halkaa joogta inaan u sheego waqtigii Hirshabeelle waa uu dhammaaday 9kii bishii Oktoobar uu ku dhammaaday. Dadka marka xoogaha dhaliishka muujinaya annagoo 4 sano joognay oo hadda ay hortaageen xildhibaanadii Hirshabeelle ayaa waxaan diyaar u nahay in Hirshabeelle cusub la sameeyo oo baarlamaan cusub. Madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen ugu horeyn ka hadlay munaasabadan maanta lagu qabtay madaxtooyada wuxuu sheegay in xilligan ay u soo jihaysteen in waqtiga loogu talagalay ay ku dhacdo doorashada, isagoo sheegay in xubnihii guddiga lasoo magacaabay ee soo xulista baarlamaanka labaad ay sidooda ku shaqaynayaan, isla markaana lagu dhaqmi doono jadwalka lagu soo xulayo xildhibaanada labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan rabaa inaan ka hadlo anigu maaragtay in muddaba waxaan jiray caasimadda dalka Soomaaliya, waxaan u jiran howlo shaqay aheeday oo ay ugu horeyso sidaad ogtihiin ba Hirshabeelle waqtigii 4 sano ahay waa gebagabo oo waa dhammaayay, sidii Hirshabeelle kale dib loogu dhisi lahaay baarlamaankii labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle loo aasaasi lahaay, baarlamaankuna uu dooran lahay guddoonkii. Waxaan noo ballama haddii lay raalli ka noqdo Hirshabeelle cusub lagu dhiso waqtigeeda, dastuurkeedana lagu dhiso. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Guud ahaan Hirshabeelle doorashay aade, dalka Soomaaliya doorashadii kale dowladda dhexna way ku xigtaa. Insha Allah waan rajaynaynaa doobabka waqti dhow inay soo gaarayaan in aan ka horumarino intaan midda federaalka la gaarin waqtiga ugu dhow in la dhiso Hirshabeelle cusub, waqtigeeda lagu dhiso, dastuurkeeda lagu dhiso, Hirshabeelle gacmaha is haysatana. Waa rajaynaynaa haddii lay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Salaamu calaykum waraxmatullah. Wafdigan ayaa ku soo beegmaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyay ay socdeen xooraansi kala duwan oo ku aadan qaabka iminka xildhibaanada doonaya inay ku soo laabtaan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo kuwa cusub ay ka soo muuqan doonaan saxada siyaasadda iyo dhismaha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Cumar Soomaan, Universal TV, Jawhar.